qof kasta mansabka iyo mas-uuliyadda uu ku fuliyay meesha aan ku salaamayo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa wax badan baa laga soo hadlay. Waxbarashada waa maxay horta waxbarasho? Waxbarasho waxa weeye qofka inuu waxa xun iyo wax san kala garto. Qofka markuu waxbarto oo kala garanayaa wax xun iyo wax san. Qeexitaanka ugu dambeeya lagu qeexa saas waaye. Qofka aana waxba aqoonina ee ilaahay uu intixtaa ma garanayo. Waxaan u malaynayaa gobolka Gedo marka la yiraahdo gobollada Soomaaliya wuxuu ka mid yahay gobolka ugu hooseeya xagga waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare oo ku sii xoogto dugsiga hoose dhexe iyo sare. Waxaa weeye gobol Gedo aad buu uga gaabiyaa. Waxaad ogtihiin gobollada kale Soomaaliya marka la yiraahdo waxaa waxbarasho loo tagaa magaalada Baydhabo oo 200 kilomitir noo jirto, waxaa ku yaallo goobo waxbarasho aada u waaweyn oo adduunka laga aqoonsan yahay, Soomaaliya dhan laga aqoonsan yahay. 18 gobol Soomaaliya looga yimaada ku yaallo. Waxaad ogtihiin jaamacado ku yaallaan ma garanaysaa Boorama, jaamacado waaweyn baa ku yaallo, arday Balaxa ka tagtaa Boorama wax ku barato. Baahidaasna annaga abuurina, Balaxa haddaan nahay iyo haddaan reegadan annaga abuurina. Sababtoo ah maxaa waaye waxbarashadii deegaanka naga taallay oo dadka naga ayna barayeen oo deegaankani aan ka heli karnay ayaanan ictiraafin. Marka adiga waxbarashadaada aadan ictiraafin oo aad liido, waxaa imaanaysa waxbarasho nin kale uu samaystay isaguo ictiraafay, Soomaali iyo adduunka dhan u ictiraafay inaad aada imaanayso. Marka dadka reer Baldhaxaawo iyo guud ahaan gobol Gedo waxaan maarta u soo joodinayaa inaan horta annaga marka hore waxbarashadeenna aan iimaansano oo aan ictiraafno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardayda meeshaan maanta ka qalajibay, si gaar ah ugu mahadceliyo. Dadku ma fahamsana ma taqaanaa waxay ardaydan ku fadhido. Annaga ka isbitaal ahaan degmada Baldhaxaawo, isbitaalka Khaliil, xilli waxaa jirtay aada u adag oo baahi aada u culus ayna soo food saartay. Waxay ahayd markii uu dhacay shuban biyood aada u daran baa magaalada ka dhacay. Shaqaalaha isbitaalka halkii marba 3 qof, 20 qof, 50 qof baa la keenay. Waxaa adkaatay marka inay shaqaalihii ay daboolaan baahidaas. Waxaa naga saaciday oo garab weyn na siiyey oo galab iyo subax iyo habeenba soo galay shaqada ardayda ka barato degmada Baldhaxaawo, gaar ahaan kolleejkan Samtec iyo jaamacadda Gedo. Aad baan u mahadcelinayaa ardayda. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay halkaa ka sheego dugsiga farsamada gacanta muhiimadda u leeyahay nolosha bini'aadamka. Annaga Soomaali ahaan dhaqankeenna iyo farsamada gacanta islama jaanqaadeen, sababtoo ah waxaa ku hareereysan kutulugteen fara badan oo qofka farsamada gacanta bar dadka inuu ka liito. Waa liidna dadka farsamada gacanta bartay. Waxaad wada garanaysiin ninkii sameeyey mindi iyo minxeer iyo mandiil ninkii sameeyey oo sunta mariidka leh oo xayawaanka lagu dila sameeyo markii lagu dhufto fallaarta neefka ama ugaarta lagu dhufto u dhimanayay. Qofkii sameeyey haddaan garab siin aan dhiiri gelin lahayn wuxuu sameyn lahaa miig iyo markab buu sameyn lahaa iyo moobeelada adduunka casriga maanta laga isticmaalo sameyn lahaa. Marka waxaa waaye farsamada gacanta waxaa la rabaa inaan taageerno oo aan garab siino aana ku dhiirigelino dadkeena inay mataqaanaa farsamada gacanta ay bartaan. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulka ii sheeg Somtec iyo dadkii fikraddan iska laha, baan si gaar ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay tusaale aan siinayaa jaamacadda Ohio University Maray ku taallo waxaa lagu bilaabay 5 arday iyo qol yar oo mataqaana aada cariiri ah lagu bilaabay. Maanta jaamacadda Ohio shaqaalaha shaqataga waxay dhanyihiin 90,000 bay dhanyihin. Marka maamulka iyo macalimiinta iyo dadkii aasaasay Somtec waxaan leeyahay maalin baad gaari doontaan taariikhda idin xusto, la idinkugu magac daro meelo waaweyn iyo jaamacado kale waaweyn idinkugu magac daro gaari doontaan. Waxaan leeyahay samra ayaan idin leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa adduunyada waxbarashada waxaa taageero waxa weeye dadka deegaanka u dhashay ayaa taageero, gaar ahaan dadkiisa hantida Ilaahay siiyey ganacsatada ayaa taageero. Kulankan waxaan u malaynayaa ganacsatada ma ka arkin waxa weeye hay-adaha inta badan dadka ku tiirsan yahay. Hay-adda lagu leeyahay waxbay kuu keenaysaa waa qof bini'aadina oo adiga kula mid ah, waa gabar iyo wiil adiga kula mid ah oo Ilaahayga untay rasuulkiisa mid aana garanaynin oo ugu deeqay qofkaas bini'aadinka inay ma garanaysaa ay caawiyaan oo waxbaran ay ugu deeqeen. Adigoo marka walaalka wax ku bixinayo, hooyada wax ku bixinayo, wiilkaaga waxbaraayo, waxaan ka codsaynaa ganacsatada gobolka Gedo inay ka qayb qaataan waxbarashada ay siiyaan. Waqtiga dhammaan madanay.